Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Horta iskara li hada intana maal badan in ku hayne waxaan doonayna wax weyn intu oo waa ogtiin ilaahay muxuu yiri ya ayyuha alladheena aamanu istaciinu bis sabri was salaati inna allaha ma'as sabirin. Haddii nig maxaa tahay dad sabre ilaahay ha injaziyo. Anaga kulligeen horta waan fadhiisanay waan sheekaysanay laakiin waa isfahmi weyne waxaasa inta igu soo noqonay intii aan sifa aan jid aan ku raadino aan si fiican u kala baxno laakiin muhiimta ma waxay Darawa intii hal aan ka dhigno sidii saaxiibkii meesha uu sheegay waxaan jilib jilib kanay dhow horada aan soo socono intii aan ka tagnaan rabno insha Allah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi.